gudoomiyaha aqalka sare mudane cabdi xaashi gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane mahad cawad madaxweynaha martida loo yahay mudane siciid cabdulaahi dani iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa mudane axmed karaash madaxweynihii hore mudane shariif sheekh axmed saaxiibkay madaxweynihii hore xasan sheekh maxamuud madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ra-iisul wasaareyaashii hore professor cali maxamed geedi iyo mudane maxamed cabdi yuusuf oo aan la sheegin magaciisa caawa madaxweynihii hore ee puntland doctor cabdi weli gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa engineer camey doctor cabdiraxmaan farole iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa cabdisamed cali shire xildhibaanada golaha shacabka ee federaalka senatarada aqalka sare ee federaalka golaha wasiirada ee federaalka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka ee puntland gudoomiyaha doorashada qaranka salaadiinta culimaadiinka safiirada dowladahan saaxiibka nahay iyo diblomaasiyiinta ee halkan la jooga gudoomiyaha gobolka gaarisa iyo wafdiga noogay mid kenya kooxda hobollada waaberi ee puntland iyo fanaaniinta ee nooga timid london marti sharafta kale kulli waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu allah mahad leh oo caawa halkan isugu kaay keenay annagoo u dabaaldegayna caleemasaarka madaxweynaha cusub doctor saciid maxamed dani saciid cabdulaahi dani iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoonkiisa baarlamaanka waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynihii hore ee puntland doctor gaas runtii aan la sheegin hawshuu qabtay oo ay tahay inaan ku ammaano hawshii shantii sane ugu dambaysay uu qabtay oo ah wax la taaban karo iyo sida wanaagsan uu xilkii u gudbiyey waxaan rabaa inaan u mahad celiyo musharaxiintii kale oo ka qayb gashay electionka sida sharafta leh oo wanaagga ah oo runtii tartanka dhabta ah ay uga qayb galeen kadibna ay u aqbaleen natiijada waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada puntland oo xaqiiqdii sugay ammaanka waxaan leeyahay madaxweyne waxaan ku leeyahay hambalyo waxaan kugu hambalyeenayaa runtii guusha waxaana ilaahay ka baryaynaa inuu ku fududeeyo hawshaan hawl sahlan ma aha waan naqanaa marka ummad la maamulaayo oo weliba xaalado iyo duruufo adag lagu jiro wax sahlan ma aha ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu hawsha ku fududeeyo waxaan rabaa caawa halkan aada looga hadlay guusha iyo horumarka ay gaartay puntland 20-kii sano ee ugu dambaysay waa xaqiiqa waxay gaartay puntland guul aad iyo aada loo taaban karo oo waxaa isku soo wareejiyay xilka shan madaxweyne uu lix ku yahay saciidani waxaanan la sheegin waxa guushaas loo gaaray iyo waxaa guushaasi keenay lama sheegin waxaa la yidhi dowlad wanaag iyo dowlad waa dhab laakiin dowladda xaggee ka timid dowladda yaa keenay waxaa loo baahan yahay inaan taasi iyada naftigeeda aan si fiican u taabanno dowladdan aan arkeenno oo qurxoon oo horumarka la sheegay waxay ku timid shaqo badan iyo hawl badan ay salaadiinteedu ay qabteen waxaan ognahay salaadiinta oday dhaqameedyada ee puntland inay yihiin dad midaysan oo runtii nabadoono dhab ah oo ka shaqeeya dib u heshiisiinta iyo walaaleynta dadka reer puntland aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin
waxa kale oo keenay horumarkan arkaysaan culimada oo runtii aad iyo aad uga hadla dadka u wacyigeliya u iftiimiya dowladdu waxay tahay iyo madaxdu waxay yihiin inaan la joogi karin dowlad la'aan in loo baahan yahay madax wanaagsan oo dadka hoggaamisa runtii hawl badan bay qabteen waxaan ognahay inta badan xitaa farintooda keliya kuma salaysna ama kuma aadana Puntland ay waxa nagu soo gaartaa xamar iyo nagu soo gaartaa siday uga hadlayaan in dowladda laga dambeeyo in madaxda la adeeco aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin ajar Allah ka siiyo waxa kale oo runtii gaarsiiyay Puntland meesha ay taagan tahay waa ganacsatada oo aan la sheegin oo xaqiiqatan maalgashi badan ku sameeya shaqo abuur sameeya mashruucyo badan keena oo riski gareeya dhaqaalahooda aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin waxaa intaas dheer oo aan la sheegin iyada media annagoo og media wax badan in lagu hadleyn karo oo wax badan lagu burburin karo laakiin waa dhageystaa media ka jira Puntland inta badan dadku waxay ku wacyigeliyaan wax aad iyo aad u wanaagsan kuma wacyigeliyaan in dowladda laga hor yimaado in dowladda la burburiyo kuma wacyigeliyaan ugu dambeys shacabka wanaagsan ee reer Puntland oo aan ognahay wadaniyadooda iyo Soomaalinimadooda iyo dowlad jaceylkooda ay ka turjumayso xitaa maanta aan nimid siday noo soo dhaweeyeen wanaag badan ay saacadaha badan u taagnaayeen jidadka oo qorrax ah ilaa saaka laga soo bilaabo aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa siday dowladoodu u garab taagan yihiin ayna u jecel yihiin haddaba su'aasha taalla waxay tahay oo madaxweynaha u taalla intaas oo qaybaha kala duwan ee bulshada ah oo wacyigoodu aad iyo aad u sarreeyo waxaa loo baahan yahay inuu sida rasmi si wanaagsan uu hoggaamiyo yaa loo baahan yahay maxaa yeelay iyagu dadkaas aan sheegnay kuma aadana kaliya baahidooda Puntland oo waxay u jeedaan oo u muuqda wax ka weyn Puntland oo ah qaranimo Soomaaliyeed oo ah midnimo Soomaaliyeed oo ah wadajir Soomaaliyeed sidee lagu gaari karaa marka intaasee lagu gaari karaa waxaa lagu gaari karaa dowlad goboleed iyo dowlad federaal oo wada shaqeyn leh oo waxqabad leh yaa lagu gaari karaa wada shaqeyntu waxa weeye iyadoo la wada tashado iyadoo maxaa ku raahdaa la isu tanaasulo iyadoo wax la wada qorsheysto iyadoo la is-aamino iyadoo loo turo shacabka Soomaaliyeed iyadoo loo turo yaa lagu gaari karaa in la gaaro in wax la qabto waa ognahay marka khilaaf u yimaado oo aan la wada shaqeynin 18 sano ugu dambeysay dowladnimadeena meesha ay taalo waa aragnaa iyo waxa ayna gaarsiisay waxa ugu sahlan oo kaliya inay tahay inaan la dhameystirin dastuurkii inaan la dhameystirin muddadaas aan la dhameystirin waxa ku xiga inaan la dhisin institutionskii hay'adihii shaqeyn lahaa ee dowliga ahaa inaan la dhisin oo ilaa hadda ay kulligood ay yihiin maxaa ku raahdaa weak ay yihiin ay tacbaan yihiin intaasna wax kale ma aha waa khilaafaadka dowladda dhexdeeda dhex yaala wey oo aan hadda halkan ku fadhino afar prime minister halkan aan ku fadhino caawa oo 18 sano ugu dambeysana la marayo ilaa 12 prime minister la marayo markii maalin walba marka uu isbedel yimaado waxa xaqiiqaha maalin walba markuu khilaafaad yimaado waxa xaqiiqaha inaan waxba la qaban oo shaqadu way istaagto waana waxyaabahaas waxa keenay in dowladu aysan lahayn ciidan adag oo runtii dalka difaaca oo ka horeeya dalka qolooyinkan nabadiidka ah ciidan adag oo xuduudadeena difaaca ciidan adag oo baddeena difaaca iyo ciidan cirba anagoo lahayn waxaasoo dhanna waa waxaan soo marnay aan khibrad u leenahay oo ay tahay inaan wax ka baranno oo wixii hadda ka dambeeya aan iska ilaalino wax alla wixii khilaafaad dhexdeena ah haddii ay timaadana aan dhexdeena ku xalisanno si aysan qofna u ogaan aynan u raadin dad shisheeya oo aan ka raadino damaanad
markaas waxa la heli kara wax qabad oo dhab ah oo aan dib u soo dhisi karno institutionskeena. Marka la cabirayo dawladaha adduunka oo la leeyahay dawlad waa xoog weyn tahay, ma aha tirada dadka ay leeyihiin, ma aha baaxadda dhulka uu leeyahay, ma aha khayraadka dhulka uu leeyahay, ma aha waxa weeye inta institutions u dhisan weeye. Institutionsna waxaa ugu horeeya kow in laga ilaaliyo hay-adaha dawliga wax la yahay musuqmaasuq, in laga ilaaliyo, maxaa yeelay musuqmaasuqu waa cudurka ku jira institutionska ama hay-adaha ku jira oo si sahla u burburin kara. Inta badan waxaa laga yaabaa inaan u dhaqaano musuqmaasuqa lacag la xado. Lacag la xado keliya ma aha, waxa weeye dadka khaladka loo magacaabayo oo jagooyinka loogu magacaabayo weeye, oo aan u qalmin, oo aan aqoonteeda lahayn, kartideeda aan lahayn, khibradeeda aan lahayn. Waxay tahay qofka shaqeeya oo khiyaamaya saacadu uu shaqeeyo oo dawladdu uu shaqeeyo oo khiyaamaya lacagta la xado keliya maaha, lacagta la xado waa ugu weyn tahay. Maxaa yeelay waa resourskii mushaharaadka lagu bixinayay ama qalabka loo baahan yahay ama agabka loo baahan yahay lagu soo iibinayay. Waana waxyaabaha runtii annagana wiiqay intii dowladnimadeenna ay jirtay wey. Sidaas darteed anigu kolleyba waxaan leeyahay hadalkii aan ku soo koobayaa islaan ciise hadalkiisii oo ahaa in laga noqdo xalay dhalay wax alla wixii la soo maray. Anaa ugu horeeya waxaan leeyahay waa idin cafiyey, idinkana waxaan rabaa inay cafisaan. Waxaana ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo iyo haddaad tihiin dowladda dhexdeeda baarlamaanka dhexdiisa hadduu ilaah yidhaahdo. Bacdama aan ahay odagii u dhexeeyay iyagoo dhanna, insha allahna dhex galaya oo howlahooda xalinaya hadduu ilaah yidhaahdo. Laakiin mid ogaada mucaarad waa u baahannahay, mucaarad waa loo baahan yahay. Laakiin mucaaradka loo baahan yahay waxa weeye markay xaaladda kulushahay in mucaaradkaas un dawladda shisheeye imsan la jirin. Wax kasta ay tahay inuu dawladdiis ag taagan yahay. Mucaaradku waa kaas oo ah kan wax dhisaya weeye, ma aha kan dawladdiis duminaya ma aha. Marka waa iga ballan insha allah hadduu ilaah yidhaahdo inaan wada shaqeyno, maxaan ku idhaahdaa inaan dhisno institutionskeenna, in aan ummaddeenna u shaqeyno oo aynan mar dambe aynan qalbi jabin shacabkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.